الأرض رأس رأس. الله أكبر. maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1 bisha Oktoobar 2022 ayaa gurigiisii rasmiga ahaa la geeyay taliyihii booliska gobolka Banaadir General Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole kaasi oo ku geeriyooday qarax miino oo ku haleelay deegaan hoostaga deegaanka Basra ee xadka ay wadaagaan shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose. Taliyaha xilliga uu dhimanayay ayaa waxa uu ku jiray howlgal ballaaran oo ciidamada dawladda ay ka wadeen deegaanka dhaca xadka shabeelooyinka. Salaadii janaasada ayaa lagula tukaday madaxtooyada qaranka iyadoo intaa kadib loo soo qaaday xarunta ama taliska ciidamada haramacad ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho halkaasi oo lagu aasay. Markii la soo gaarsiiyay halkan ayaa waxaa lagu tukaday salaadii janaasada iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasiirro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya boqolaal dad ah oo isugu jira eheladii asxaabtii gaarka ahayd ee Allah u naxariistay General Farxaan Qaroole. Isaga iyo staafkiisii gaarka ahaa ayaa lagu aasay halkan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay halka lagu aasay General Farxaan Qaroole ayaa waxa uu sheegay in taliyihii booliska gobolka Banaadir loogu magacdaray xarunta taliska ciidamada haramacad ee loo bixiyay xarunta taliska ciidamada haramacad ee General Farxaan Qaroole. Waxaan ugu magacdaray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka haramcad laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey amaan ku dhawaaqayaa xarunta haramcad ee General Farxaan. Magacaasi qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaashay. Daraaday ugu dambeysa aan halka wada joogna wuxuu tusaayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta uu sameeyey yiri hebel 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 hebel. Magiciisii isaga iyo askarigii la socdayba gabadha xogeynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegteen labadoodii aan ku daray aabay tirmaanta. Ilaahay ha u naxariisto shaqsi ciidankiisaa jeclaa oo ciidankiisii ilaa shalayto sarkaalkana waxa lagu gartaa ciidanku xukumaa laga gartaa. Midna waxaan dheelaa ilaahna ilaah baa na dhaafiyey, midna ciidankii si aanu maaraynaanu garan weyno. Ciidankiisaa jeclaa, madaxdiisaa jeclayd, shacabkiisaa jeclaa, magaalada Xamar ha laga jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gaar ahaan taliye xigeenka qaybta labaad ee booliska gobolka Banaadir. Geerida ku timid walaalkeen wiilkeenni General Farxaan Qaroole iyo intii kale ee la shahiiday howlgalkii dalka looga sifeynayay kooxaha khawaarijta intii kula shahiiday tacsi baan u gudbinaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa. Kala sharaf badan wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa wax rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda, qoyska si gaara aabbaha iyo hooyada iyo xaasaskii carruurtiisiina. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo bedel khayr qaba. Waxaan rabaa fariinteeda ku xigtaa waxay tahay kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, sheekha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifeynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoreynayay kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas.
qof waliba waqti uu leeyahay asaguna waqtigiisu maanta ku ekaa waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto jeneraal farxaan annagana gadaashiisa ilaahay nama fadneeyo intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda soomaaliyeed gaar ahaan bulshada gobolka banaadir inay maanta jeneraal farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga asagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka banaadir ee caasimadda lana dagaalamayo kooxaha argixisada waxaan rajaynayaa in qof waliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala dareerin in qof waliba loogu soo galayo gurigiisa waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo ha la dhinto hana la dhaawacmo taasaa sharaf iyo sumcad leh waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid waan leenahay allah u naxariisto waxaan ugu tacsiinaya ummadda soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku nool gobolka banaadir iyo si gaara ciidanka booliiska soomaaliyeed uu ka geeriyooday nin sargaalo muhiim ah oo hogaamiye noo ahaa daacad ah qabli wanaagsan intaa ka aqaano insha allahu tacaala qof walba wuxuu yahay lala soo bixin doonaa waxaan u rajaynaynaa in ilaahay qabrigiisa waasiciyo jannati firdows ilaah u geeyo annagana gaashiisa aan ilaah ka baryayna san gaashiisana fidnayn zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho